بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال غور شاكتا دا اس بي سي وحاي دول هي هابي ساحي اللي غاي نوغا بارتن ان هودي نسو مرسينو وروحي عالم كدافيس انا غسو غاري قوضا بادن وحا قيبكا رئيس الوزارة حكومة فدرالية الصومالية وحركة جرد اسمها وزارة دا بيرها الدولة دا فدرالية الصومالية حزبيغا wadani oo eedeen u jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelna waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Jowhar wararka Soomaalida ka baxsan waxa qayb ka ah dawladda Thailand oo soo saartay amar degdeg ah oo lagu joojinayo dibadbaxyada ka soconaya waddankaasi intaasi hordhac warka ayaa ay qayb ka ahaayeen u diyaar garow warka oo dhameystiran balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga warkii oo fidsan xisbiga wadani ayaa eedeen u soo jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland wariyahayaga warsame Saciid Laacdheere oo SBC Alaaba Hargeysa kaga soo warma ayaa qodobkaasi noo dhameystiraya. Xogeyaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Sidiiq Cabdullaahi Dhame oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga si ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu eedeeyay mowsu soo jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Farxaan Aadan Haybe wuxuuna soo bandhigay tiro 28 ka mid ah shaqaalaha dawladda oo ka soo muuqday liiskii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye xilli uu gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu hore u hambalyeeyay guddida soo xulista xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo sheegay in aanay ku soo darin shaqaalaha dawladda. Xogeyaha Maxamed Sidiiq Cabdullaahi Dhame isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu soo bandhigay xeerar xareentimeen ayaa ka mid noqoshada shaqaalaha dawladda ee xisbiyada siyaasadda wuxuuna gudoomiye Farxaan ugu baaqay inuu sharciyada dib ugu soo noqdo. Waxaan aad ugu mahadsanahay gudoomiyaha ee shaqaaluhu inuu talaabo qaaday. Waxaan u arkaa dhexka ahay hay'adda shaqaalaha maadaama ay yihiin ka mid ah xisbiga kulmiye kulihiisa dhexe farxaanayda haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay laakiin waxaan xasuusinayaa farxaan maadaama uu gudoomiyaha haybe xeerka oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan xeer nambar 71/2015 wuxuu si cad ugu diidayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo gudoomiyaasha kalaba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin qodobka 88-aad uu leeyahay firqadiisa labaad madaxda hay'adaha wakaaladaha shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda waxay ahaa baarlamaan baasiyey waxaan ka xulnaa gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahay shaqada la hayo meelna uu ka sheegayo xafiiska joogo warqadan uu ku sheegayay inuu gudbiyey waqti uu siiyey madaxweynaha waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ah warqad outdatedda oo uu faafiyey 9-kii bisha halka uu shirku ka dhamaaday 6-kii bisha isagoo sheegaya warqadan in 6-kii bisha uu u qoray shirka guddidii qabanqaabinaysay shirka iyo gudoomiyihiisa oo kulmiyada madaxweynaha ku soo bixiyey waxaan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxaan uga uu ku gargaranayo wuxuu gudoomiyaha hay'adda haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga kulmiye inaanay barihii dhexe ee shirka ka soo baxay shaqaalada dowladda waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro 28 shaqaale dowladeed oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee baraha dhexe oo ku jira baraha dhexe oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah wasaaradda ciyaaraha wasaaradda hawlaha guud hay'adda shaqaalaha ee uu ka yahay gudoomiyaha shaqaale ka mid ah inay ku jiraan baraha dhexe inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka
ee ku jira shaqaalaha shaqeeya waxaa ka mid ah degmada go'aha intaa waxaan hayna magacyadoodii waxaana ku jiraa laysaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbigii gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macay dowladay inay xilka ku adkaysaan waxaanay ku habboon tahay mas-uulka xafiis marka ummadda wuxuu dhexu yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego inaanu muhiimadda xafiiska u joogo aanu been ka sheegin waanu soo bandhigaynaa shaqaalaha labaatanka ah waxaana u diiday xeer inaad ka mid noqdaan qof kuma mawaadi xisbiyada qaranka uu geli karaa laakiin laba shaqadooda qaban karo oo laba fursad iskuma heli karo inuu shaqaale dowladeed noqdo cashuur madeel qaato oo haddana xisbi ka mid noqdo xilka qaato waxaan aan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ku baaqayna sharciyadda inuu kusoo noqdo dhex ummadda inuu noqdo inaanay guurwadeyntu ka dhibatirin runta rasmiga ah shaqaalaha dowladda ee uu maamulaa inaanu mucaaragii maxaafad ku kala qulay ee ay noqdaan shaqaalihii qaranka mushaharka ku qaadanaya cashuurta inay inoo adeegaan qawaaniintii shuruucda wixii ay ka mamnuucdaan ee sameynaya fulinaya. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta S B C, magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Wariyaha iyaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa qodobkaas soo dhammaystiran Jowhar inooga soo dirtay. Wafdigani oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa soo gaaray maanta magaaladani Jowhar, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada gobolka iyo dadyowga kale. Waxaana marka uu soo gaaray xarunta aqalka madaxweyne ku-xigeenka, warbaahinta la hadlay madaxda iyo siyaasiinta Jowhar soo gaaray guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale iyo soo dhoweyna u soo jeediyey. 2020 waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen. Waxa uu ujeedkiisu ahaa in aan kaabno oon dhammaystirno howlihii halkan ka socday ee dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle ee cusub iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii aan la idmo ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaannahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo dadka horta shacabka hore Hirshabeelle shalay mugu Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddana way toosan yihiin. Waxaa fidnayna ho shalayna qaylinaa mugu Hirshabeelle la dhisayo, haddana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asuu kursi rab. Waxaan idin leeyahay mudane madaxweyne soo dhawaaw, adiga iyo wafdigaada caasimada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii aad muddo ka maqnaadeen, annagana aan maalmo idinka soo horeynay. Waxaan leeyahay adiga iyo wafdigaadaba soo dhawaada Hirshabeelle oo nabad ah iyo caasimadeedii oo bashbash iyo barwaaqo ahoo aad arkaysaan sidii maanta la idin soo dhaweeyey, dadkana ay u heleen yihiin isbeddelka cusub ee Hirshabeelle. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in dhowaan maamulka Hirshabeelle uu galayo doorashooyinka dhisidda maamulka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intaba waa la tashanay, waxaana laysla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, waqtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo, 4 sanaba mar inay doorasho dhacdaa la rabaa, xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaas oo ay shaqeyso 4 sano aheeday, baarlamaanku 9 bishan uu ku ekaay, xukuumaddana waxay ku ekaa doontaa 17 bishan. Waxaa lagama maarmaan ah in Hirshabeelle cusub la dhiso. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC. Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa loo soo xiray tababar soconayay muddo 4 cisho ah. Qodobkaasi wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen oo xarunta dhexe S B C Boosaaso ku sugan ayaa inoo ambaqaadaya. Tababarkan oo soconayay muddo 4 cisho ah, kaasoo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso lagu baryayay hogaaminta maamulka iyo maaraynta, qanacinta dadweynaha, xalinta khilaafaadka iyo wada shaqaynta, ayaa loo soo gabagabeeyey munaasabad kooban oo lagu soo xiriyay tababarkan oo ka qabsantay hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha arrimaha gudaha dimuqraadiyeynta iyo federaalka Puntland, kusimaha guddoomiyaha gobolka Bari ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka
duqa degmada Boosaaso xogeyaha dawladda hoose iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen Xasan Cali Basri oo ahaa tababarihii bixinayay aqoon kororsigan kana socday jaamacadda Boosaaso ayaa sheegay ujeedka tababarkan halka qaar ka mid ah shaqaalihii ka faa'iideystay ay dhankooda soo bandhigeen waxyaabaha ay tababarkani ku qaateen ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in maxay raa shaqaalaha aqoontooda kor loo qaado sidoo kale shaqaalaha inay dadweynaha isdhexgal la sameeyaan sidoo kale shaqaalaha in wacyigooda kor loo qaado si dowladda hoose maxay radaa dakhligeeda kor loo qaado haddii shaqaalaha iyo maxay radaa ogaasinka sare aqoontooda kor loo qaado waxay imaaneysaa inay maxay radaa macaamilka shaqaalaha iyo macaamilka shaqaalaha dhexdooda ah iyo sidoo kale inay maxay la macaamilaan guud ahaan dadweynaha kor u kacdo waxaan ka faa'iidnay barnaamijkan inaanu ku dhiirano inaanu insha allah shaqada dardar gelino bulshada u shaqeyno ogaano faa'iidooyinka ay leeyihiin banaanta macaamiisha macaamilka dadka qaabka loola macaamilayo sida dadka loo soo dhaweynayo haddii ahaan lahayd teamwork gudaha ah iyo banaankaba maasha allah wuxuu ahaa tababarkeeni dhowrka beri noo socday tababar cajiiba oo aad iyo aad u wanaagsan kaasoo ahaa kurqaadida aqoonta iyo xirfada shaqaalaha dowladda hoose aad baan inkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad tababarka usu xaadirteen insha allah waxaan rajeynayaa cilmiga barateen inuu noqdo mid insha allah ku hogaamisaaniin bulshada degmada Boosaaso insha allah wuxuu ahaa mid taabanaya nuxurka adeega in la qanciyo macaamiisha dadweynaha inay qanciyaan dadka mas-uuliyiinta ah ee xafiisyada jooga inay dadka qanciyaan in dadka loogu adeego hufnaan iyo si siman duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan kusimaha guddoomiyaha gobolka bari aana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cali Cabdullaahi iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha dimuqraadiyeenta iyo federaalka Puntland maxamed axmed kulan ayaa shaqaalahani kula dardaarmay in aqoonta tababarkani ku qaateen bulshada ugu faa'iideeyaan waxaan rajaynayaa shaqaalaha iyaga iyo qaybaha iyaga kala duwan ee dowladda hoose tababarkan qaadanayay in wixii aanu qaadanay iyagoo ficil ah ee dadweynuhu naga arkaan tacaamulkii hore tacaamul ka fiican ee naga arkaan run ahaantii muddo waxaan ugu qaadatay inaanu soo xulno ama kala hufno shaqaalihii hore oo ka shaqeyn jiray degmada intaan waa intii aanu islahayn waa ugu aqoon badan tahay waa ugu khibrad badan tahay bulshada shaqada loo hayana si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto way uga soo bixi karaan mar haddii aanu go'aansanay inay yihiin intii shaqada sida saxda u wadi lahaa haddana waxa waajib noqotay in tababaro la siiyo capacitygooda kor loo qaado wixii marka haddii laydin ka tababaray oo laydinka wacyigeliyey oo la rabo inaad bulshada qancisaan oo iyagoo idin baahan ay haddii ilaahad maayo waxaad ka rabteen idin siiyaan waa sharaf weeye aad iyo aad baan u boorinaynaa macalimiinta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada iyo cidda arrintan ka soo shaqaysay anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiyada federaalka aad baan idinku hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana iyo baarlamaanka xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaalahaba sida wanaagsan oo wada shaqaynta ah oo had iyo jeer isugu xiran tihiin aad baan idinka mahadcelinaynaa oo idinku ammaanaynaa waana in halkaas mar haddii aad siminaaro badan saa u gasheen waa in laga dareemaa ee bulshadu si fudud siday ugu bixin lahayd idinkuna horumarkii ee laydinka baahnaa waajibaadkii laydinka baahnaa aad bulshada oo laydin xasa ugu qaban lahaydeen gabagabadii mas-uuliyiintan ayaa si wada jir ah shahaado sharaf u guddoonsiiyey shaqaalihii ka faa'iideystay tababarkan Qadar Cabdulqaadir Xuseen warbaahinta S B C Boosaaso hay-adda ADRA ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxa ay ku qabatay munaasabad lagu weyneynayay maalinta farxalka adduunka warbixintaasi waxay noo dhameystiray wariyahayaga Xabiibuladan Cabdi Ibraahin maalinta farxalka adduunka oo dunida oo dhan laga xuso 15 Oktoobar sanad kasta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Qardho munaasabada lagu xusay maalinkan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda ADRA oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland waxa mashruucan dhanka dhaqaalaha ka taageeraysa SIDA waxa ujeedada xuska maalintan ay tahay in dadka laga wacyigeliyo farxad la'aanta inta xafladda ay socotay waxa aad looga hadlay muhiimadda farxalka u leeyahay qofka iyo fariimo lagu wacyigelinayo in la joogteeyo farxalka waxaas la goobta lagu soo bandhigay habka ugu wanaagsan ee loo farxasho faraha dhexdooda ciidiyaha iyo cadka dhexdooda markaan saa sameyno waxaanu ku xajinaynaa inaynu biyihii nadiifka ahaa aynu raacino marka sidaas oo dhan waa in qofka bini aadanka ahi
isagad qofarihiisa xigeenka maareeyaha biyaha fayadhowrka ee hay'adda adare ee Soomaaliya Ismaan Nuur Maxamed ayaa ugu horeen sharxaad ka bixiyay anaga og inaan nahay dad islaama oo aan caadiisano aynoo tahay caadi inaan farxalanno had iyo jeeraale hadana waa lagama maarmaan in la soo yimaado la xuso munaasabadan waxay kulansatay waxyaalo badan iyadoo lagu jiro xaalad adag aad ogtihiin ay tahay xaalad COVID-19 oo ay dalbanayso in la daaimo faradhaqa oo faradhaq joogta ah suuliga kadib cuntada intaadan karin ka hor marka naas nuujinta sameysid xilli walba in nadaafadda gacanta ama gacmaha la hagaajiyo waa muhiim waxay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka oo la joogteeyo wacyigelinada noocaan ah annaga way naga go'an tahay ka hayad ahaan annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo dhan ay joogaan gaar ahaan hadda Puntland aan ka xuseyno meel walba maanta munaasabadan waa ka xuseyna hadii noqon lahayd Baydhabo Jubaland ama Soomaaliland si isla eg baa loo xusayaa Axmed Haaji Ciise oo ka socda wasaaradda caafimaadka qaybteeda fayadhowrka gobolka Kirkaar u qaabilsan iyo ku xigeenka isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Kirkaar Maxamed Bashiir Saciid ayaa si kooban uga hadlay farxalka iyo muhiimadda ay u leedahay qofka kasta oo maanta kala taa waxa dhacday xaflad ka dhacday adduunka oo dhan gobollada oo dhan degmooyinka oo dhan waxaan maanta nasiib u yeelanay inagu marka inay deegaankeena qardho ay ku soo beeganto maalintan 15 Oktoobar oo adduunka oo dhan la isku afgartay in loo astaayo maalinta nadaafadda adduunka khaasatan maalinta gacma dhaqashada saxsona nadaafadda laba loo qaybiyaa midna waa midda deegaanka midna waa midda shakhsi ahaaneed jeermiskaas badan ee gacmaheena ku dhacaya waxay keenayaan haddii aynaan anagu aynu daa'imin gacmo dhaqashada oo aynaan waliba gacmaha u dhaqan sida saxda ah ee caafimaadka ah inaynu u nugul nahay xanuunada markaas ku faafaya faradhaqasho xumada qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo xaflada ka hadlay ayaa u mahadceliyay hay'adda adro ee soo agaasintay maalinta farxalka adduunka anagu haddaan nahay baahda waxbarashada ruhaantii xaaladda tan jidhaa ee COVID-19 iyo nadaafadda iyo aan hore u wadnay waa in suuka ay biirsadeen oo waxay ahaatay in la sii wacyigeliyo ardaydii maantana waxaynu u joognaa inaynu sii xoojino maalintan qiimaha weyn oo isbaraarujin ah oo iswacyigelin ah ugu dambeyntii xafladda waxaa hadalka ka jeediyay iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Kirkaar Saare Saciid Jaqandhaf waxaana hadalka kaga dambeeyay xafladda soo xiray gudoomiye ku xigeenka gobolka Kirkaar Warsame Macalin Cabdi fardhaqa islaamku aad buu ugu xoog weyn yahay haddana waxa weeye caruurta iyo dadka kale iyo kulli fardhaqii in la xoojiyo waxa door la biday nadaafadda xageedi in kor loo qaado qof kasta inuu arinta xil iska saaro oo ay noqon arinta tan intaynu halka nimi oo aynu wax sheegsheegnay aan la qaadin oo aan la gudbin xilli wali uu sii jiro saameynta cudurka corona oo dunidu aad uga qeeliyay fariimaha la bixinayo ay qayb ka tahay in qofka farxalka uu basado haddana maalinkan oo sanadkiiba la xuso ay ku soo beeganta xilli ay tahay in bulshada aad looga wacyigeliyo in farxalka uu joogtooyo qofka xayubaladan cabdi wararka warbaahinta SBC magaalada qardho gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada qardho ku wareejiyay gurmad uu kaga qayb qaadanayo dhismaha garoonkaasi Xabiibladan Cabdi Ibrahim oo ku sugan magaalada Qardho ayaa qodobkaasi noo dhameystiraysa Gariyaqana uu kor Cabdinuur Jaamac gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo safar ku jooga magaalada Qardho ayaa maanta guddiga uu qareemida garoonka cusub ee laga dhisay Qardho gacanta ku hayay ku wareejiyay 10 kaari ko dhagaxaan taas uu gudoomiyaha ugu talagalay in dhismaha garoonka bilow lagu bilaabo waana shaqsigii ugu horeeyay ee dhismaha garoonka ka qayb qaata sida ay sheegeen xubnaha gudiga ugu horeen gudoomiye gariyaqaan Abuqar ayaa booqasho ku tagay halka loo asteeyay dhismaha garoonka gudiga dhismaha garoonka ayaana kala wareegay kaarigooyinka dhagaxaanka gudoomiye Abuqar ayaana muddooyinkii dambe ka shaqeynayay arrimaha dhalinyarada gaar ahaan arrimaha sportska waxaana tani ay qayb ka tahay taageerada uu siinayo dhalinyarada Gariyaqan Abuqar oo hadalka jeediyay madasha uu ku wareejinayay kaarigooyinka dhagaxaanta ayaa ka hadlay ujeedada taageeridiisa dhismaha garoonka. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa cid kasto shaqo qabata oo heer gobol ama heer degmo ku qabata waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo la tusiyo waxa ay mudan yihiin. Dhalinyarada aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa
oo gudoomiyaha uu yahay Kabunga iyo gudiga sportska iyo gudoonka heer gobol iyo heer degmo ee garab taagan. Ma aha arintan in anagu wax keenay maantay, laakiin waxaan rabnaa inaan fariin dirro fariintaas oo ah in wax la qaban karo oo la isku tashan karo. Agabka aan keenay oo maanta dhagaxa bilowga ah waxa weeye inaan dadka gaarsiino kutubishinka koowaad inay noqoto daahfurka inaan uga qayb qaadano si ay bulshadana iyana u gartaan inay garab istaagaan oo kutubishin ka qayb qaataan. Gudoomiyaha u qareemida garoonka cusub ee laga dhisayo magaalada Qarro Sheekh Cabdiqani Qardaawi ayaa u mahadceliyey garyaqaan Abuukar waxaana uu soo jeediyey bulshada inteeda kale inay ka qayb qaataan. Marka walaalka la baxay ee gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bari ee Abuukar Cabdinuur waxaan leenahay Ilaahay ka walmariyo runtii bilow fiican weeye. Qof kasto oo jooga gudaha wadanka iyo dabadeba waxaa laga marmaana inay ku daydaan oo sida maanta uu noogu bilaabay qof waliba oo maartu u qayb qaato. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Qardho Astur Jawaaso oo ka mid ah xubnaha gudiga u qareemida garoonka iskudaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada Maxamuud Gownax. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Garkaar Guuleedka Boonke waxay dhammaantood sheegeen in dhismahan oo hadda bilowa qof walba uu ka qayb qaatay in taariikhda ay xusi doonto. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo gudoomiyaha darajada koowaad Cabdinuur Abuukar Cabdinuur oo ku deeqay maanta tobankan iska rogo aad u jeedaanin. Runtii waxaan ku baraarujinayaa shacabweynaha reer Qardho dal iyo dibadba inay qayb ugu ka qaataan. Waxaan halkan kula wareegaynaa deeqdii ugu horreysay garoonka oo uu nagu wareejinayo gudoomiyaha gobolka Bari maxkamadda darajada koowaad Abuukar Cabdinuur oo ah shaqsi dhalinyaro ah oo firfircoon oo qof walba taariikhda qoreysa isagoo oo gobolka soo booqday oo booqasho ku yimi ayuu wuxuu arkay sheekada in la bilaabay wuxuu noqday nasiib wanaag shaqsiga ugu horeeyay oo ka qayb qaata. Abuukar waxaan leeyahay taariikh weyn baa dhigtay, waxaan noqotay qof maaratay aad iyo aad ugu damqaday dhalinyarada Qardho. Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bari walaal Abuukar oo ah bilow fiican noo sameeyey. Dhammaan dhalinyaradeena gobolka waxaan fariin uga faraynaa Facebook oo laga qeeliyo ama wax laga dhaliilo waxba tarimayso kotaka city aad ku dhaliileyso waxa weeye qadka ku shubanayso garoonkaaga u baahan. Waxaan rajaynayaa xumaanta aad ku shubanayso halka wanka GB halka dollar oo Facebook-ga annagu waxba u naanfacaya. Waa xablada gabagabada ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi. Abuukar Cabdinuur Jaamac oo maanta ugu horeeya cidii ugu horeysay noqotay oo ku deeqay 10 kaariko isaga waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryeynaynaa inuu miisaanka xasanaad kugu bedelo. Waxaad ka dalqatay dhalinyarada kubadda ciyaaraya. Xabiibladan Cabdi, warar warbaahinta SBC magaalada. Murashax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Ibraahim Maxamuud Yuusuf ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay murashaxnimadiisa. Wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon oo ka qayb galay munaasabadda uu ku shaacinayay Ibraahim ayaa qodobka soo socday noo dhameystiraya. Munaasabadan lagu weyneynayo ku dhawaaqida musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Ibraahim Maxamuud Yuusuf ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya, ururada dhalinyarada, ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Ibraahim Maxamuud Yuusuf waxa uuna ka sheekeeyey haddii uu ku guuleysto xilkan xildhibaannimo waxyaabaha uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan deegaan doorashadiisa. Salaamka gudmada hay-adiga Malmooyin, waxaan rabaa inaan si farxad ku dheehan tahay iyo xushmad aan idinku soo dhoweeyo xafladan aan ku shaacinayo inaan ahay xildhibaan u taagan kursiga golaha baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee beesha Diishiisha Makado oo isumadiisu tahay 83 sanada 2022-2024. Aniga oo leh waaye aragnimada kursigan iyo shaqada loogu talagalay aan u gudan doono sidii loogu talagalay, waxaan ballan qaadayaa inaan idinku adeegi doono haddii aad idoolataan si ay ku jirto hufnaan, cadaalad, xilkasnimo, qadarin,
amaano iyo aqoon. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa taariikhda musharaxan si kooban uga hadlay waxa ayna si rasmi ah uga hadleen rajada ay ka qabaan musharax Liban dhalinyarada haddii uu ku guuleysto kursigana. Ibraahim Marwaxu waa Ibraahim Maxamuud Yuusuf wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah macquuf ayuu wada garanay. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ku soo qaatay dalka Khadar ee caasimadiisa ay tahay magaalada Dooma. Wuxuu ku dhameystay dugsigiisa sare magaalada Boosaaso ee ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Jaamacadda digriigiisa koowaad wuxuu ka qaatay Jaamacadda Bariga Afrika ee isla magaalada Boosaaso oo uu ku bartay cilmiga kombyuutarka. Sidoo kale isla digriiga koowaad ayuu ka qaatay Jaamacadda Jokki University ee magaalada Muqdisho isaga oo bartay maamulka bulshada ee loo yaqaan public admin ama public administration. Wayihiisii shaqo ee musharax Liban Ibraahim Maxamuud Yuusuf. Ibraahim waa weliyad caana macruufa la wada yaqaano. Wuxuu ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan sida telefishinkii macruufka ahaa ee ETN TV ee Boosaaso, SBC Boosaaso, wakiil wareedka TV-ga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Bari, iyo ugu dambeyn uu ka soo noqday agaasimo ku-xigeenka ahna madaxa wararka warbaahinta Puntland xafiiskiisa gobolka Bari. Sidoo kale musharax Liban Ibraahim Maxamuud Yuusuf wuxuu soo noqday weliye madax bannaan Independent oo wax ka qora arrimaha bulshada iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey bisha cas ee dalka Kuwait iyo NGO la yidhaahdo Action for Community Empowerment and Enterprise Development oo marka lasoo gaabiyo loogu yeero ASIM. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey arrimaha horumarinta bani'aadamka humanitarians. Ibraahim isagoo bulshadii la soo shaqeeyey ee meeladuu soo kala baray ayuu haddana dowladdii muddooyin ugu dambeeyey ku dhex jiray. Waxaad dareemi kartaa qofku markuu dowladda banaanka joogo iyo markuu gudaha joogo farqiga u dhexeeyo. Runtii waad dareemi kartaa dowladda markaa soo gasho xaaladaha badan uu ku qabsan karo, waxyaabaha kugu riixi kara inaad wax bedesho waxay ku noqonaysaa. Marka halkaasna aqoon buuxda ayuu ka helay oo dowladdii uu la soo shaqeeyey. Maanta waxaan dareemi karnaa qof ka imaada banaanka ama qof ganacsada markii dowladda xildhibaan uu kasoo noqdo meelaha uu marayo runtii ay tahay hadda kadib iyo xiriir cusub inuu bilaabo. Walaalkii Ibraahim waxaan leeyahay meelahaas uu ku fiican yahay xildhibaanka musharax weeye. Waxaan u rajaynaynaa horta inuu xilka ku guulayso, talabaadna waxaan rajaynaynaa waxyaabo fara badan oo waddankan u baahan yahay kii ka saar lahaa inuu noqdo. Dhanka kale, agaasimaha warbaahinta SBC qaybta Muqdisho Sharmaake Xuseen oo mas'uulkan muddo ay soo wada shaqeynayeen ayaa si kooban uga hadlay fariin u diray ergada. Ergada waxaa la yahay waxaan haysanaa haddii aan waddanka rajo ka leenahay waay. Haddaan waddanka rajo ka leenahay waxaan haysanaa rag dhalinyaro ah oo dalkan mustaqbalkiisa muddo la socday haddana u diyaarsan in ay waddanka hoggaamiyaan uu Ibraahim Maxamuud Yuusuf tusaale cad uu yahay. Ergada waxaa leenahay 101 qofood ee dowladdu ay calaamaysay maamul goboleedyada isla garteen 101 qofood maboodan dooranaysiina almeena 52 cod siiya si waxa waaye isagu magaranaysaa waa ku kalsoonahay. Waan aaminsanahay inuuna matali kara anaga, waan aaminsanahay inuu shacabka matali karo, waan aaminsanahay in waxa waaye wax badan dalkan ku soo kordhay gargaar ahaan deegaankii laga soo doortay. Gabagabadii agaasimaha guud wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Muqtar Rashiiq Xuseen Jimcaale ayaa musharax Ibraahim ku ammaanay howlkarnimada muddadii ay wada shaqeynayeen. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawow waan kugu hambalyeynaynaa, waxaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa haddii ay khayr kugu jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Insha allahu tacaala annagu
كلي تيم وزارة كم إذا هي تشوجا ومعالا هي مناسبة قيب كا وزارة قرقار كمارد مسيبوين كا دورة فدراك الصومالية أو يستجع قيب كيها مرحدي قف وكل دير ذي وشقالة إنه مدح ذي سمن ما شكله معناه هذا حواي يستجع مدح مزجعلي وعن لنا عزم كان يقول الله تعالى وحلا يا ونايكم علينا وعن عطرنا ديجان كيدت كيد تركة هي عدومة معناها كرسي سياسي للي هاي إن معارضها نكون احترامه عدكاسنا نرسي عبد الله محمد شقدن 40 SBC مقديشو مسؤولين IPS بنك أي مجلة مقديشة كده فوري مشروع لغو مالجلين أيو جن عصت هذا يرير وحينا قايب كده مشروع لغو مالجلين أيو شقة أبور لوسمي يي دتك جن عصت هذا أي ولي بدن تير مناسبة دن لغودة فوري مشروع لغو مالجلين أيو جن عصت هذا يرير وايسك كاشن يين بنك IPS يهيدا يونيدو أي وحى عقب كان قنيسا ليرجلين تأيو شق أبور كلاس من أيو جن عصت هذا يرير الصوماليد مناسبة الدهفوركا أو أي جوبجو كهاين مسؤولين كسعودي حفيز كرئيس الوزراء حكومة الصومالية جن عصتو يو أقويها نكلا أي دمان مسؤولين تي كهذا شيء مناسبة داسي وحي ليرجلين فرصة دن عصب أو لو مالجلين أيو جن عصت هذا يرير قيب نكاه شق أبوريستا oo ay bangiga IPS u sameysay bulshada danta yar ee Soomaaliyeed ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay Cabdiwali Cilmiyo ah madax maalgelinta IPS iyo Cabdirasaaq Cali Warsame oo ka tirsan madaxda sare ee bangiga IPS waxa ay mas'uuliyiintan sharaxaad kooban ka bixiyeen ujeedada mashruucan lagu maalgelinayo isla markaana qaybta ka ah shaqo abuurista ganacsatada yar ee Soomaaliyeed markale mashruucan isla wadaan bangiga IPS iyo hay'adda Unido barnaamijkan in muddo soo socday haddana wufriyaha saar u sheegney clientiyada ama ganacsiyada aadka u daneenayo mashruucan waxay ka soo xareey karaan laba qaybood kala yihiin in uu yimaado xarumaha bangiga IPS ee kulayhiin oo mashruucan laga fulin doono كو وكأه مجال مقدسه قف كأنه يمادو أما أبليكيشن كيسة أما بيزنس بلان كيسة سوق بيسو وحوكروا بأخو كرا حرونتين أقولين هاي صوت متى كان ويستي مجال بعدهو إنه بقضو وأبليكيشن كي يتكوميتي دي إنه متى كان برنامج كيسة بيسو قابلت سد حاد وبرنامج وبأخو كرا حواي حرونتين مجال كسمايو ونجي وقف ومتى كان بنكي كمل أه إنه أبليكيشن كيسة ماشي كحرية كرو ويجا كله أوصل حرس سكره برامج كان غفك أت قدنينا أيوه مشروع عن وحنا سلونا هيدا يونيدو يروكت جناسيكا إن وحاجة سو كسر جرا أو بيسس بران كيسة يتكوميتيشن كيسة حاجة وجود بستو ما أنتوا حاسو جوكتين ماني كله و IPS لونج كرينا أيوه أردن خصاب سن تيبون كديلي دانتا شقة أبوريس يو سيدوك كله فود سيكوريتي يعني تيبون كديلي دانتا إلى هيدا كيس وأنا أقول لك أن البارتنر الذي يحصل عليه هو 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 أن البارتنر الذي gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabeere salaanka baad aad ay farxadna u tahay inaan maanta ka qayb galno oo waxna ka furno barnaamijkan dahfurka ah oo ay iska kaashadeen Unida wasaaradda ganacsiga iyo chamber of commerce oo runtii ahaa barnaamij horumarineed dhaqaale oo loogu talagalay ganacsiga yaryar in lagu kordhiyo oo maanta maalgelin yaryar روسیه سه سال کمتر و برنامه شازنسی هم دوباره شنگ افتاد از قیود و لوتر در بری حاوی کلمبیسی انرژی و آن سلام نهایی و هم و بلوفیا آن و هنتی وحتر و آن گرانسر سومالیه این یک کاروی بر لوگو بلابی مقدسه یه جبلان یا سوگویستی
oo ah Southern Central Somalia hadda uu sii socdo iyo Puntland-ba marka waxay barnaamij ay mar in badan ay iska kaashanayaan wasaaradda ganacsiga iyo jumhuur fursiga iyo dawladda tababaro la bixiyay oo laga dhacdo oo hadda tababarkooda uu dhamaaday dafcad saddexaadna ay weyn tahay marka la tirigareeyana ay jaans u helayaan marka inay barnaamijkan aqbalay gareeyaan waxaan rabaa waxaan ku hadlayaa horta magaca ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble oo ii soo wakiishay inaan ka qayb galo xafladdan aada u quruxda badan xaqiiqdii waxay noo tahay fursad aada u weyn bilowga shaqadiisaba iyadoo weli golihii wasiirada la magacaabay naasixin in lagu casuumo xafladaha saan oo quruxda badan gaar ahaan kuwa dhiirigelinayo shirkadaha khaaska caadiyan waxaa la dhahaa waddamada ay ku bataan NGO-yadu hoos bay u socdaan waddamadu laakiin ay bangiyada ku bataan waa korayaan marka saaka waxaa noo muuqata bangigii ugu horreeyey iyo bangiyo kaloo badan oo soo koraya maalmahan taa waxay calaamad u tahay in horumar dhaqaale uu jiro sharmaka xuseen wararka warbaahinta s b c muqdisho waxaa guud ahaan daawadayaal intaasi ayaan ku soo afmeerayaa warka warbaahinta s b c oo xilligan toos idinkaga imaanayay magaalada muqdisho anigoo sharmaaka xuseen waa idin waramayay idinna waa ku mahadsantiin daawashada warka inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh